مناسبة لجوء حسي حسك مالين تاجوجين تاقودنين كاقبلها يا لقو قبتي مقالة دا مقديشو سور بحين تاورك ينوغو صدر توريها نسينة محمد آدن مناسبة دا نو لقو حسي مالين تاعالم يا يقودنين كفرعوني يا يوحا سيو دا جيرا اسو قبان قابي وزارة دا عافي مادك يهوين كي حكومة دا صماليا وحانا لوغا هالي ديباتوين كو كينو قودنين كفرعوني يا يسيدا لوغو هرتاي كرو مدح مشروع قنين كفرعوني جاي وزارة عافية ماتك زهرة علي برة أياك ورنتين مناسبة دا وزارة عافية ماتك يدو موجنيسة يعني وحققبتك حقوق الجنس جا قبلها وحي سميسة قيبة أغارة وآدي ياد وقسيو أرمها سكورتك تعدي جا جنس جا وحي وزارة عافية ماتك سيو عيقلين تاس إبلشد عربت أوترتو أما وقف قادتو وحي سميسة وحي قلين آدي ياد وفر بضن وحي توبرتي شغالة بضن أو عافية مات waxay furtay xarumo badan oo lagu daaweeyo loogana hortago tacdiyashas hadii ay jiraan agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka iyo xuquuqul aadanaha xukuumadda Soomaaliya Dr. Deeq Saleeban Yuusuf ayaa xusay in waajib ay ku tahay dawladda Soomaaliya in si sharciyeysan ay ula dagaalanto gudniinka fircooniga ayna cadaalad darro iyo gafween ku tahay dumarka loo geysto gudub xuquuqda aadanaha aan waana gif waana aya darro anagu ka dawlad ahaan waxa waajib nagu ah maadaama uu ku xad gudub baaxadaas leh xuquuqda aadanaha qofka muwaadinka u yahay waxaan naga go'an inaan jarimadaasi aanu si sharciyeysan ula dagaalano aan inta waxa uu sii dheer inay cadaalad darro iyo gif ku tahay gabdhaheena iyo haweenkeenaba hadaan ahay nin Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay in aan cod buuxa aan arintan uga hadalno aan isu taagno dhamaanteenba sidii aanu ugu celibtir lahayn dhaqankan dalkeena hadaan eegto mujtamaca Soomaaliyeed waxa ugu horeeya oo ayan dara ah oo xun oo gabar Soomaaliyeed ku dhaca marka ay dhalataba waa in lagu fuliyaa lagu sameeyaa dhaqankan aan waxaan la cadeeyay cilmi ahaan in aysan dhaqankan meelna ku laheen diinta islaamka wax faa'iido ah oo caafimaad ah oo gabdhaheena ay u leedahayna inaysan jirin taas ay isku raacsanahay aan marka maadaama ay caafimaad ahaanna faa'iido inoo lahayn Senator Zamzam Daahir ayaa sheegtay inay muhiim tahay in laga hortago dhibaatooyinka baarlamaankana ay diyaar u yihiin ka shaqeynta joojinta dhibaatooyinka loo geysto haweenka waxyaabaha laga gungaaray oo meel fiican laga marayo inay ka mid ahayd FGM ka laakiin waxaan codsanayaa 98 inaysan ahayn lagu noqdo maaraynta assessmentigaas barkii aniga markii la isoo guday oo walaalahay la guday oo hadeertaan familkeena badana aniga saddex gabdhooda ii joogto mana la gudin mana la gudi doono duu ilaahay admo familkay inta qof aan ogahay oo hore ugu baraarugsaneen oo hadda ogaatay oo gabdhahooda aan la taabanin la gudina way badan yihiin wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Fawziya Abi Karnuur ayaa sheegtay in maalintan gaarka oo kaliya aanan xal lagu gaari karin ayna wanaagsan tahay in mar walba laga shaqeeyo joojinta tacadiyada iyo dhibaatooyinka lagu la kacdo marka wacyigelin badan waa la sameeyay sidii hor ma aha laakiin still wadamada uu aad u sareeyo anaga ku jirnaa marka waa wax u baahan inaan wacyigelinta aan ka wada shaqeyno waa ku mahadsan yihiin madaxda iyo maamulka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka wasaaradda dhalinyarada iyo sportiga sidoo kale wasaarada badan ay taabanaysa ma aha wax hal hay'adood ama hal wasaarad inay yacni ka shaqeyso ay tahay waa ka wada shaqeynina annaga dhanka wacyigelinta caafimaadka iyo daawada markay gabdhaha dhibka ku dhaco aad iyo aad aan ugu soo foojigsanahay waa la wada shaqeynina wasaaradaha diyaar aan u nahay wax walba oo ka taabanaya qatar gelinaya caafimaadka ilmeena gabdheena yaryar iyo hooyooyinka mustaqbalka waa waajibna wada saaran Zainab Xaadow Somali Cable magaalada Muqdisho